ku soo raad caawiye caalamka qodobada wararkeenna ugu waaweyna waxa ay kala yihiin baxyaal ayaa sunta indhaha ka ilmaysiisa lagu buufiyey meel u dhow aqalka cad iyadoo madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabayo inuu ciidanka qalabka sida howlgelin doono si loo xakameeyo rabshadihii ka dhashay dilkii George Floyd. Warbixin dheeraada ayaanu ku eegi doonaa warar kale caawana waxa ka mid ah. Bangiga adduunka ayaa ka digaya saamaynta safmarka fayraska corona inay ku raagi doonto dalalka soo koraya. Yemen ayaa la tacaalaysa dhibaatada fayraska corona iyadoo qaramada midoobay ay ka digaysay in howlgalkeeda bini'aadanimo ee ugu weyn caalamka uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Kalaas waa BBC News Soomaali telefishinka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London caawiye caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal wariga waa Maxamed Cabdi Xareed idin soo siinaya barnaamijka caawa aynu ku bilowne madaxweyne Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu ciidanka militariga ka horgeyn doono kooxaha wada mudaharaadyada qabsaday magaalooyin badan oo Mareykanka kadib dilkii George Floyd. Ciidanka ilaalada qaranka ayaa xoog u isticmaalay dad si nabad ah ugu hor banaanbaxaya aqalka cad ee Washington ka hor inta booliisku aanay isticmaalin walxa qarxa iyo sunta indhaha ka ilmaysiisa si ay dadka uga kala eryaan goob uu madaxweynuhu ku lugaynay. Trump oo la hadlaya shacabka Mareykanka isaga oo jooga beerta aqalka cad waxa uu yiri: First, we are ending the riots and lawlessness. Marka ugu horeysa, waxaanu soo afjareynaa rabshadaha iyo sharci darrada ku faaftay dalkeena. Hadda ayaan soo afjareynaa. Waxaan si adag ugu soo jeediyay gudoomiye kasta in la geeyo gobolada ciidamada ilaalada qaranka tiro ku filan oo jidadka la wareegta. Duq magaalo kasta iyo gudoomiye gobol kasta waa in uu sharciga dhaqan geliyaa oo rabshadaha laga hortago. Magaaladii diida in ay qaado tallaabada ku haboon ee lagu difaacayo nolosha iyo hantida dadka degan. Waxaan markaa anigu keenayaa militariga oo si dhaqso ah u xallin doona dhibaatada. Waxaa la isku raacsan yahay in Mareykanka aanay soo marin rabshado jinsiyadeed oo heerkan la egtanayo dhammaadkii 1960-maadkii markii la dilay Martin Luther King. Qaabka uu dhintay George Floyd iyo sida weyn ee looga falceliyay ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa kalsooni darrida aadka u weyn iyo colaadda ay booliska u hayaan malaayiin dadka madow ah ee Mareykanka. Wariyaha BBC-da Nick Prine ayaa dhacdooyinkii toddobaadkan la meel dhigay taariikhda. Erayada ku saabsan xaaladda degdega ah kuma filna in ay sharaxaan waxa ka dhacaya Mareykanka xilligan. Lama arkin rabshado jinsiyadeed oo sidan u ballaaran tan iyo markii la dilay Martin Luther King sanadkii 1968. Haddii muuqaladani aynu ka dhigno madow iyo caddaan, waxay u ekaanayaan kuwii lixdameeyadii xilligaasi oo ahaa markii halganka dadka madow uu gaaray guulo waaweyn. Dadka u ololeeya xuquuqda ayaa waday sharci lagu soo afjaray kala sooca dadka Mareykanka iyagoo u helay xaq in ay codeeyaan dadka madow ee Mareykanka. Laakiin hawshu ma dhammaan. Arxandarrada booliisku mar walba way adkayd in sharci laga soo saaro. Dadka madow ee Mareykanka marna ma helin sinaan xagga mushaarka oo ah dhibaato ilaa maanta taagan. Xanuunka cunsuriyadda muddo ayuu taagnaa. Waa dhaawac markii uu bogsan rabo, haddana mar kale ay dhacdooyin dib u damqiyaan. Waa wax hadba halkoodii dib uga soo bilowda. Laakiin su'aashu waa intee la'eg ayay dadku dulqaadan karaan? Dad badan ayaa filaya in doorashada madaxweynihii ugu horreeyay ee madow ah ay dhayi doonto dhaawaca dadka madow. Laakiin Barack Obama marna ma doonayn inta xafiiska uu joogay in lagu qiimeeyo midabkiisa. Inuu madaxweyne noqday kama tarjumayn xaqiiqada in horumar laga gaaray xuquuqda dadka madow. Dilalka ka socda Mareykanka waa in la joojiyaa oo la joojiyaana hadda. Waxaa xilka kala wareegay Donald Trump oo masraxa siyaasadda soo fuulay markii uu muran ka keenay in Barack Obama uu ku dhashay Mareykanka, eedeyn aan waxba ka jirin. Arrimo badan ayaa sabab u ahaa guushiisii 2016, laakiin Trump waxaa hubaalaa inuu ka faa'iiday madaxweyne madow oo caddaanku qaaraanay doonayn. Mareykanka waxaa hadda gelgelay saddex dhibaato oo isku mar dhacaya. Waa cudur si weyn u taabtay dadkaan caddaanka ahayn.
dhibaato dhaqaale oo yana si ballaaran u taabatay dadkaasi iyo weliba degenaansho la'aan ay sababtay arxandarrida ciidamada booliiska oo si ballaaran u taabatay dadka madow. Kala qaybsanaanta jinsiyadeed waa hab Maraykanka u degsan, waxaaynu arkaynana ma aha wax cusub, laakiin waa dhibaato soo jireena oo sii socota. Waagaag haddii aanu iminka eegno wararkii ugu dambeeyay ee fayraska corona, Bankiga Adduunka ayaa ka digayay in dalalka soo koreeya ay la kulmi karaan saameyn daba dheeraata oo ka dhalata safmarka, taas oo ka baxsan dhibaatooyinka caafimaad ee ay muddada dhow la hardamayaan. Warbixin cusub ayuu bangigu ku sheegay in xasarada ka dhalan karta safmarka ay wiiqi karto maalgashiga ganacsiga caalamiga ah, kaas uu bangigu ku sheegay inay dhaawac ku noqon doonto kobaca dhaqaale ee dalalkaasi. Bankiga Adduunka waxa uu ku tilmaamay saameynta caafimaad ee safmarku inay qarni qaadan karteen laga soo waaqsado. Warbixintu waxa ay walwalka muujisay dhaawaca dhaqaale ee muddada dheer gaari kara dalalka soo koraya, maadaama safmarku uu carqaladayn doonayo socodka sahayda caalamiga ah. Waxaa inta la raaciyay hoosu dhaca iminka jira in uu nabarro waaro u geysan doono dhaqaalaha adduunka, balse aanu dhalin doonin dhaqaale gudguud. Hase yeeshee, dalal badan waxa ay wadaan in la khafiifiyo xayiraadaha. Weli waxaa kor u socda kiisaska guud ee fayraska corona ama kiisaska cusub ee weli lasii tijaabinayo. Tirooyinkii ugu dambeeyay haddii aanu eegnana guud ahaan caalamka, kiisasku waxa ay marayaan 6.2 milyan oo kiis, in ka badan 305,000 oo qof ayaa guud ahaan caalamka xanuunka u geeriyootay. Maraykanka ayaa weli ah dalka ugu badan ee laga diiwaan geliyay kiisaska ugu badan, in ka badan 1.8 milyan oo kiis ayaa halkaasi laga diiwaan geliyay. Guud ahaan Afrikana, kiisaska la diiwaan geliyay waxa ay iminka marayaan ilaa 120,000 oo kiis. Koonfur Afrika ayaa kiisaska ugu badan laga diiwaan geliyay qaarada. Tirooyinkii ugu dambeeyay ee Koonfur Afrika waxay kor u dhaafayaan 430,000 oo kiis. Iminkana, inkastoo tirada kiisaska cusub iyo dhimashadu ay sare u socdaan, saameynta dhaqaale ee fayraska weli lagama dareemin dalka Koonfur Afrika. Ugandase madaxweynaha ayaa sheegaya in dhanka dalxiiska uu dalku khasaari doono lacag gaaraysa 1 bilyan iyo bar dollar. Waa 1 bilyan iyo bar milyan oo dollar fayraska corona dartii. Madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu sidoo kale muddo bil ah dib u dhigay qorshe lagu furi lahaa qaar ka mid ah dugsiyada dalka kadib markii kiisas badan oo cusub halka laga diiwaangeliyey. Wahagaag, inta la ogyahay 22 qof ayaa xanuunka COVID-19 u dhintay ilaa iyo iminka jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland, waxaana sii badanaysa tirada dadka xanuunka laga helayo ee iminka maraysa 388 qof. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa cudurka laga helay. Wasiirka maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad ayaa ka mid ah 2 wasiir oo baraha bulshada dadka kula wadaagay xaalkooda caafimaad iyo in xanuunka laga helay. Khadka ayuu iminka toos ugu jira magaalada Hargeysa. Wasiir soo dhowow, bal marka ugu horeysa inooga waran xaaladaada caafimaad iyo sida lagaaga soo sheegay xanuunka fayraska corona. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nimanka aqalkaygii baan dhex joogaa halkii aan kaga jiray, dee qofku inuu dadka iska dhowro marka halkii qolkaygii baan ku jiraa. Walaal, xaaladaydu way degantahay saad arkaysaan. Aniga dee haleelayba inaan qeyb ka soo galo dadka bulshooyinka iyo dadka de caafimaadkaygu saameyn ku yeelanaya inaan la wadaagno xaaladaydu. Seetay xaaladaydu aad ay u fiican tahay. Waa run, xaaladan Twitterka kula wadaagay halkaan ku leeyahay bulshooyinka oon sheegay in baalka laga baaday. Walaal, ayaan sii horeysay ayaan xumad yar dareemay kadib dee sidii mas-uuliyadda ku jirtay markii aan xaafadan u sheegan kuri waan xumadaysanahayaan. Dee aan qol gooniya ayaan sidaa ku yahay meel baan samaystay. Marka walaal, subaxiiba xumadii waan arkayay, ilaa gelinkeedii dambe way iga jabtay. Anoo markaa fiican baan wasaaradda caafimaadka la hadlan kuri walbaalki inaan iska baaro ayaan doonayaa. Sidii baan ayaan isaga baaray. Dee risaltaygii waa ii soo baxday, waxaa laigu positifaatay, laakiin wax xumadoo dambe, xanuun dambe iyo madax xanuun dambe, wax dambe waan isku arkay ma jirto. Laakiin dee waxaan cadeecaya qawaaniinta iyo dee amarada ay soo saarayaan dhakhaatiirta iyo guddida loogu talagalay inay COVID-19-ka la dagaalanto. Marka walaal, xaaladeedu waanay fiican tahay, alxamdulilah. Masha allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan shaqaale wasaaradaada la ka shaqeeya iyo qoyskaagaba intaa way ku hareere joogeen, marka iyaga ma la baaray, malse ma la mariyay
baaritaan caafimaad si loo ogaado in xanuunka uu haleelay in kale iyo waliba halka aad ka qaadaad u horta haddaan ku dhahdo maanta halkaasaan ka qaaday wallaahi ma xasuusan karayo waxaan ahaa aniga dadkan inta badan lockdownka iyo uu saameeyo inta badan aqalkan inta badan ka shaqeynayna inta badan xitaa golaha iyaga waxaanu waxa ihan microsoft teams baan inta badan ku shaqeyna halkaasaan shirarka ku galaa wasaaradda iyo maamulka kala sareeya wasaaradda inteeda waxaan ku galaa programkaasaan ku galnaa waxyaga waxa ugu badan aan isgaari karnaa waa wixii saxiixo oonba badnayn imaka shaqada oo sidii hore u badnayn maadaama shaqadeedu ay inta badan la xidhiday maalgashiga kala duwan ee ka caalamiga saas oo adduunkiiba kala wada istaagay marka shaqooyinka yar laakiin haddana wixii kale shaqooyin inuu yeelay inta badan oo paper work u badnaa imaka inta badan waa paper work u ahaa weli maan shaqaaluhu beritoola insha allah ay isbaari doonaan shaqaalaha wixii aan laga maarmi karayn unbaa joogay inta badan 80% shaqaalaha maxamed wasiir maxamed aad iyo aad umahadsan tahay haddii aan su-aal degdega ku weydiiyo tiradan 308 iyo kontonka ah ma kula tahay inay ka tarjumayso xanuunka sida uu fayraska uga jira somalilan walaal waxaan isleeyahay horta baalkii de waa familigii ama wuxuu la qoolan yahay hargabkii hargabkana waa dareemaysaa inuu mar walba dadka si wax laga yaa wiilka inuu horeentiisa ku dhaco haddana xagga dambe ka baxo marka maadaama la nool yahay waa arrinta intaa la eg welibana haddii baarista lasii badayo waxaan aaminsanay inuu dadka maadaama dadku dhallinyaro u badan yihiin aad iyo aad ayaad umahadsantahay maxamed waqtiga ayaa naga soo idlaaday raalli noqo qaybta dambe ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warar kale oo xiiso leh weli waxaad daawanaysaan caawa iyo caalamka oo aniga waa maxamed cabdixiraare baladin xasuusiyo qodobada caawa wararkeenna ugu waaweyn nambaxayaal ayaa sunta indhaha ka ilmaysiisa lagu buufiyaa meel u dhow aqalka cad iyadoo madaxweyne donald trump uu ku hanjabaya in ciidanka qalabka sida uu howlgelin doono si loo xakameeya rabshadaha ka dhashay dilkii george floyd bangiga adduunka ayaa ka digaya saameynta safmarka fayraska corona ay inuu ku raagi doono dalalka soo koreya waagag qaar ka mid ah fasalada dugsiyada u k ayaa toddobaadkan dib loo furay intii lagu jiray xayiraadaha fayraska corona waxay iskuulladu u furnaayeen caruurta dadka shaqooyinka muhiimka ahaya iyo kuwa nugul in ka badan 2 million oo caruura ayaa loo ogolaaday inay hadda ku laabtaan waxbarashada iyadoo qaabkii fasalada loo fariisan jiray gebi ahaanba la bedelay haddaba waxaa khadka skype-ka ku jirta zamzam cilmi oo ah macalin dugsiga hoose ka dhigta xaafadda elin ee galbeedka london zamzam soo dhowow dugsiyadii waa la furay laakiin waalidiinta qaar waxa ay shaki ka qabaan in caruurtooda ay halis u dirayaan haddii ay iskuulka u diraan arrintaas sidee loo maareynaya walaalo iskuulku mas-uuliyad weyn buu qaatay inay iskuulka diyaariyaan dhinaca nadaafada macalimiintiina la diyaariyo so warwarka waan ogahay inay waalidiinta ku jirto laakiin mas-uuliyad weyn baa saaran iskuulka si fiicanna way u diyaariyeen waqti wanaagsanna way haysteen ay usoo diyaargaroobaan in iskuulka la furo waa garta caruurta laftigooda zamzam ay waxay muddo ayay ka maqnaayeen casharadu casharo badanna waa ay dhaafeen iyaga sidee loo soo gaarsiinayaa heerkii looga baahnaa maadaama ay muddo guryaha joogeen oo xitaa qaarkood iloobeen dhaqankii iskuulka
إني كمارك سكول ك لغون نقضاء تعلين تسيدي هراء نقن ميسو وايو وإن هرت عيال ك لا يرقب سدان سكول كي إن بدن بكم قناعين سو آير آير با تعلين تي لا بلا ويا إن سدي أصحاب تودينا ولا عياران معلمين تنا أي لقب سدان سيتويشن كنا أي دب ولقب سدان مرة بعد waqtiga fasalada qaar kood arurta arur badan ba fariisata iyaga sidee loo hagaajinaya in la dardar galiyo tilmaamaha dawladda ah in la kala fogaado inta uu fayraska corona wali dalka ka jiro waa sababta weyn waxa loo go'aansaday in saddex fasal oo imi kala galaadeen iskoolka ku soo noqdaan saddexda fasalna waa saddex normally kala qaata break kala duwan so waxay doonayaan ciyaalku inay la qabsadaan ayr ayr loola in ay ula dhaqmaan in guidelines ka cusub marka in yartaasi barato waxa la doonayaa marka ayr ayr intii dambana ay ku soo biiraan iskoolka marka taa macnaheedu ma fasalada waa la kala qaybinaya oo fasalada kale aanay arday iminka joogina loo kala qaybinaya oo galaaska hadda lagu soo noqdo kale waa galaaska koobaad iyo kan lixaad iyagu ma fasalo kale fariisanayaan caruurta si loo ilaaliyo inaanay isku dhawayn qasab baa inay macallinkii ay hore u yaqaaneen ay iminka helaan macallimiintii oo dhan waa la isku wada dhex qasay qof walba wuxuu helayaa in ugu badan aanan ka badnayn 15 ciyaala waxa laga yaabaa ciyaal inay isku jiraan klaasyada kala marmar iskuuladu waxa weeyaan sanadkiiba ama saddex klaas ama laba klaas soo waa la isku dhex qasayaa inta dee ogolaatay in ciyaalkooda soo dirto waa la kala soocayaa marka waxa uu gartay in waalidiintu aanay ku qasbanin inay iskuulka usoo diraan haddii ay walwal qabaan in uu xanuunku caruurtooda ku dhaco may qasab kuma aha go'aanka ugu dambeyn iyaga gaaraya laakiin waalidiinta waxaan doonayaa inaan u sheego wax aanay ka warwarin aanay jirin waayo mas-uuliyad weyn bay iskuulladu qaateen inay dhinaca nadaafadda u diyaar garoobaan ciyaalkiina ay sidii la doonayay inay ku soo noqdaan ee la qabsadaan iskuulkii aad ayaad u mahadsantahay Zamzam Cilmi waxa ay macluumaad ka tahay iskuulka yaala xaafadda Eelin ee galbeedka magaalada London waagaag shir ay soo abaabushay qaramada midoobay iyo Saudi Arabia ayaa loo qabtay sidii loo ururin lahaa dhowr bilyan oo dollar oo ah gargaar degdeg ah oo loogu talagalay dalka uu dagaalku aafiyay oo haddana wajahaya faafitaanka fayraska corona colaada muddada dheer socotay ee Saudi Arabia qaybta weyn ka tahay ka dhigtay in 80% dadka Yemen ay ku tiirsanaadaan gargaar binaadnimo laakiin inta badan hay'adaha gargaarka ayaa laga yaabaa in mar dhow aan awoodi doonin inay sii wadaan howlgalkooda dalka iyaga oo ay soo wajahayso dhaqaale yaraan aad weyn Kothar Maxamed Cabdullaahi ayaa warbixintan ino haysa saf marka adduunku waxa uu ku dhuftay dalka Yemen oo mar horeba jilbaha dhulka ku dhuftay oo dagaal uu halakeeyay cudurro hore oo aan saf mar ahayn ayaa ka jiray sida daacuunka iyo cudurro kale dhammaantood qasaare ayay geysteen hadda Yemen waxa ay dagaal kula jirtaa fayraska corona taas oo ay dad badan ka cabsi qabaan inay noqoto masiibadii ugu weyneyd Khalil Musa qalabka difaaca ayuu gashaday sida dhaqtar waliba uu sameeyo laakiin waxa uu daweynayaa bukaan ku jira qaybta kaliya ee qaabilsan COVID-19 ee koonfurta Yemen Every day is almost like maalin walba aaminada ayaa ka lumaysa maxay yeelay waxyaabo badan ayaa dhacaya kuwaas oo ka hor imanaya filashadaada ama shay kasto oo aad ogtahay in lagu toobaray waa maxay cabsida kugu weyn hadda waxa aynu ka walaacsanahay waxa weeye bukaanada faraha badan ee toddobaadyada soo socda nagu soo wajahan oo aynan u heli karin xanaanada ay u baahan yihiin cidna ma oga tirada halkan sidee ayay u shaqeeyaan baaritaan ma laha Shaybaarkan oo ay ku deeqday hay'adda WHO ayaa ah dawada ugu wanaagsan laakiin inta badan nidaamka caafimaadka Yemen ayaa ugu yaraan shaqeynaya waxoogaa kaalma ah ayaa imanaya taas oo aan ku filnayn cid walba xitaa kaalmadii loogu talagalay hawsha gargaar ee ugu weyn caalamka ayaa burbur ku dhow howlgalka bini'aadannimo burbur ayuu ku sugan yahay toddobaad ka hor
kiiskii ugu horeeyay COVID-19 ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay dalka Yemen. Waa in aynu joojinaa dhiirigelintii 10,000 oo shaqaalaha safka hore ah guud ahaan dalka oo dhan. Waa dadka aynu siinayno mushaarkooda muddo sanado ah. Haddii aynan maalgelin u helin, howlgalkani waa u burburi doonaa. Dadka ka badbaaday aad ayay u cabsanayaan. Dhagaysaha waa inaydan qaylinaysa. Muuqaalkan oo kale ayaa la dhigay baraha bulshada. Cabsi ay ka qabaan kuwa ay jecel yihiin ee cisbitaalka loo qaaday inay dhintaan. Qaar badan ayaa la sheegay inay guryaha ku dhimanayaan. Yemen waxay si degdeg ah ugu baahan tahay kaalmada dunida waqti ay cid walba haysato dhibaato u gaar ah. Laakiin qaramada midoobe ayaa ka digayso inaanay jirin meel COVID-19 ugu faafid badnaan doono si dhaqso leh oo uguna cawaaqib xun dalka Yemen. Waagaag balimikan haddii aanu eegno wararka kale ee caawa. Madaxa maamulka Hong Kong ayaa Mareykanka ku eedeysay laba wajileyn ku aadan dhanka ammaanka Washington ayaa ka soo horjeeday sida Shiinuhu u maareynayo Hong Kong. Laakiin madaxa maamulka Hong Kong Carrie Lam ayaa sheegtay in ciidamada Mareykanka ay banaanbaxyaasha dalkooda awood u isticmaalayaan. Saynisyahanada ayaa sheegaya in kaymaha kaarboonka qaniga ka ah ay weli hayo lagu hayo xaalufin culus. Sida ku cad xogtii ugu dambeysay sanadkii 2019 6 Sebtembar waxaa la xaalufinayaa masaafo la'eg garoon kubadeed. Cilmi baarayaasha Global Frost Watch ayaa sheegaya in Brazil ay ugu daran tahay oo ay meeshii ugu xumayd gaaray 13 sano ugu dambeeyay. Duulimaadka hawada ayaa ah tan ugu muhiimsan safarada la galo dunida oo dhan. Waxa ay shaqaaleysiyaan malaayiin kuwaasoo isla markaana ku tiirsan nolosha malaayiin kale oo qof. Waxaa warbixintan inoo haya Junaydi Afaarax. Goorma ayay duulimaadyada diyaaradaha sidoodii hore dib ugu soo laaban doonaan? Coronavirus ayaa curyaamiyay shirkadaha diyaaradaha. Madaarkan aad u camiran ayaa ah mid looga tegay qarnigii hore. Duulimaadyada hawada ayaa aad isku bedeli doona saf marka dabadeed. Sam Jui, oo ah qabiir xagga duulimaadka hawada oo ay bartiisu YouTube-ka ku xiran yihiin 2 million oo qof, ayaa sheegay in dadka diyaaradaha ku safra ay safaf dhaadheer geli doonaan marka ay madaarka yimaadaan. Tan keliya ee hubanti ah ee aan kuu sheegi karo waxay tahay in waqti dheer ay qaadan doonto si aad u gaarto albaabka diyaaradda. Marka waa in aad waqti dheer ku bixisaa imaanshaha garoonka, sababtoo ah marka aad madaarka timaad waxaa la baarayaa baasaboorkaaga, waxaa la baari doonaa heerkulka jirkaaga, si marka kuwa badka qaba oo keliya ay diyaaradda u raacaan. Taasi ayaa sababaysa in waqti dheer ay qaadato raacidda diyaaradda. Waxaa intaa dheer, boorsooyinkii ayaa lagu dhejin doonaa sumad si loo ogaado in iyaguna laga baaray fayraska oo waa la nadiifin doonaa si jeermiska looga dilo. Dabadeedna waxaa la marsiinayaa mashiinka. Marka ku soo dhawaada adduun bilaa jeermis ah. Shirkadda Ascend by Curium ayaa sheegtay in 17,000 oo diyaaradood aysan hadda shaqaynayn. Tiradan ayaa u dhiganta 2-3 qaybood diyaaradaha adduunka. Duulimaadyada ayaa hoos u dhacay 1 bilyan iyo bar sanadka 2020-ka. Hay-adda caalamiga ee hawada sare ayaa sheegtay inay tani keeni doonto hoos u dhac dhaqaale oo gaaraya 270 bilyan oo dollar. Marka waxay u baahan yihiin in si dhaqsi ah ay u soo ceshadaan macaamiishooda si ay taasina u suurto gasho waa in ay dhisaan kalsoonida rakaabka. Shirkadaha diyaaradaha badankood ayaa iminka qaybta dhexe ee diyaaradda ka saaraya kuraasta bacdamaa dad badani aanay safrayn, si markaa dadku ay u kala fogaadaan. Laakiin midda shirkaduhu hadda ay aadka uga walwalsan yihiin waxa weeye qaabkay ku soo celin lahaayeen kalsoonidii shacabka in mar kale ay safraan. Si haddaba loo kasbado kalsoonida dadka safarada gala, shirkadaha diyaaradaha ayaa qaaday tillaabooyin dheeri ah. Tusaale ahaan, shirkadda Turkish Airlines gafuur xirka iyo maasgarada ayaa qasab noqon doona. Shuruuc aan iswaafaqsanayn oo ay gaaraan shirkado kala duwan ayaa abuuri karta inuu shaki yimaado meeshii laga filayey in la kasbado kalsoonida dadka. Bal ka waran haddii aad ka tagtay meel aan maaskare laga xiranayn, dabadeedna aad timaado goob kale oo qof waliba uu maaskare xiran yahay. Kala fogaanshaha bulshaduna ay waajib tahay. Baaritaana laga wado marka aad soo istaagto halka baasaboorka lagu baaro. Inta ayaan ku saafmareeya barnaamijka caawa iyo caalamka waad ku mahadsantiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.